dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka kuna dhaqan magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cambaareeyay ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Soyo, kuwaas oo sheegay inaanay matalin dalladaasi dhalinyarada gobollada Bari. Dhalinyaradani oo TV-ga SBS kula hadlayay hotel Haas ee magaalada Burco, kuwaas oo sheegay inay ku dhawaaqi doonaan dalad matasha dhalinyarada Soomaaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii: "Weliba mashruuc mashaariic fiican oo muuqata oo taabagal ah oo la taaban karo oo la arki karo aanay ka filin. Balse maanta waxaanu leenahay, dee ma odhan karno waxa weeyaan waa ururka matalaya dhalinyarada Soomaaliland guud ahaan gobollada Bari ilaa iyo gobollada Galbeed. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa urur ku macaasha magaca dhalinyarada Soomaaliland, iyaga oo ku raadsanaya dana gaara. Haddii aynu eegno xagga mashaariicda ay filiyaan, xafiis baa looga dhisay magaalada Hargeysa, balse iyagu wax dhaqdhaqaaqa way filiyaan ma jiro. Dowladdu waxay u samaysay budget gaara, waayo sanduuq baa loo sameeyey, sanduuqa oo loogu shubayo budgetkooda. Waxay doontaa waxay hay'adaha maxalliga ah ee waddanka ka shaqeeya ka howlgala lacagay mashaariic beena ay kaga soo qaataan. Way mashaariic hadday filinayaan, Soomaaliland Hargeysa oo kaliya maaha, caasimadda Hargeysa oo kaliya maaha, caasimadda Hargeysana waxaan odhan karaa uma dhammaystirnay. Dee shakhsiyaad gaara ayaa danka ah oo dan kale oo adeegsada. Marka waxaan odhan karaa su'aalaha meesha imanaysa waxa weeye, marka aynu ka hadlayno urur dhalinyarada Soomaaliland ku midaysan tahay oo magacooda huwan, ma waxa aynu odhan karaa waa mid shakhsiyaad gaara u aftuuban oo shakhsiyaadka gaarka ahi ay danahooda ku fashadaan? Dhalinyarada Soomaaliland ee Soyo labadii sano ugu dambeeyey waxaad moodaa inuu ka jiro runtii fadhiid badan. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ururkii intii uu jirayba beryihii hore ururkaasi uu shaqayn jiray, laakiin beryahaa dambe waxaad moodaa ururkii dhalinyarada reer Soomaaliland Soyo saddexdii sano u dambeeyey intii xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo jirtay in fadhiid fara badan uu ka muuqday. Marka annagu hadda nahay dhalinyarada reer Soomaaliland ee jaamacadaha ka baxay dalladda ururka dhalinyarada Soyo, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in dhalinyaradaasi sidii loogu baahnaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aanay wax uga qaban. Waxaad moodaa mashruucyadii ay dhalinyarada ku qaadatay inay Hargeysa soo dhaaf weyday oo gobolladii Soomaaliland keliya ay kaga maaratay. Marka waxaan leeyahay maadaama ururkan yahay ururkii dhalinyarada reer Soomaaliland oo dalladii isku xidhaysay dhalinyarada reer Soomaaliland, inay shaqadii loogu baahnaa dhalinyarada Soomaaliland inay ka fadhiisato magacii keliya ee dhalinyarada reer Soomaaliland ee Soyo ayay ku qoraabtaa, iyagoo waxba ku qabanayn mashruucyada ugu waaweyn Hargeysa lagu bixiya gobollada Soomaaliland oo dhanna ma siiyaan. Marka waxaan leeyahay kolba daaracad iyo dhismo qurux badan intaad dhalinyarada reer Soomaaliland kaga qabataan tiraadan ururkii dhalinyarada reer Soomaaliland ee Soyana wax noo cuntubaya annaga maaha. Annagu haddana dhalinyarada reer Soomaaliland ee aqoonta leh wax u bartay dalkana ka bartay, waxaan ugu baaqaynaa inaanu ururka dhalinyarada reer Soomaaliland ee Soyo inaanu ka maarano. Marka waxaan ugu baaqayaa toddobada xubnood iyo guddoomiyaha boorka shaqadaad u hayseen ururka dhalinyarada reer Soomaaliland, fadhiid baa ka tihiin, si degdeg ah inaad istaqaalada u dhiibtaan. Annaguna waxaan idin sheegaynaa inaanu idin ka maaranay ka dhalinyar ahaan dalladna aanu ku dhawaaqi doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo Soomaaliland oo dhan. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.